wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa maanta magaalada muqdisho ka daafurtay manhajka dhaqan celin diimeedka maxaabiista iyo ciribtirka fikirka kooxaha jirka waxaana ka soo qayb galay saraakiisha ciidamada asluubta booliiska mas-uuliyiin ka socday wasaaradda amniga culimmadiin iyo haween manhajkan ayaa ah kii labaad oo ay muqdisho ka daafurtay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda soomaaliya waxaana loogu talagalay dhaqan celinta maxaabiista loo soo qabto dembiyada kala duwan ee ka dhex geystaan bulshada dhexdeeda iyo ciribtirka fikirka kooxaha xagjirka siyaayaha agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda soomaaliya mudane xasan cabdiraxmaan xuseen ayaa ugu horreyn ka warbixiyey manhajka shirka ka arrinsiga muqararka dhaqan celinta maxaabiista shirkan oo noo socon doona muddo laba maalin ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa dhaqan celinta maxaabiista noocyadooda kala duwan muqararka wuxuu diiradda saari doonaa nuur walba oo dhaqan celin oo qof maxbuus ah loo samayn lahaa wuxuu diiradda saarayaa kancaasi waalideynka loo soo xiray kan xatooyada lagu soo xiray iyo kan isagoo bulshada dhibaato ku haya lasoo xiray wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda soomaaliya mudane sheekh cumar cali rooble ayaa daafuray shirka ka arrinsiga manhajka dhaqan celinta maxaabiista runtii maanta waa maalin qiimo badan waa maalin ka mid a maalmihii sharfanaa ee ay wasaaraddan u soo joogtay waa maalin aan rabno inaan uga tashanno manhajka dhaqan celinta diiniga ah ee ummadda soomaaliyeed maadaama manhajkan oo kale uusan hore u jirinin maadaama isu soo dhiibayaal amba la soo qabtayaal fara badan ee ka mid ah cadowga ummadda soomaaliyeed oo gacanta dowladda ku jiro maadaama waddanka mukhaadaraadkii iyo daroogadii iyo ay ku soo bateen dhaqan celin madani ay u wada baahan yihiin maadaama 30 sano taqriiban dowladdeyna awoodda badnaa siday u dhacday wixii ka dambeeyey tarbiyada ubadku in badan oo ka miduhu ay cusaad iska noqonaysay oo ay u baahan yihiin goob lagu dhaqan celiyo cilmigiina ayaa maanta la rabaa meeshan khudbo lagama rabo soo dhowaada waa noo furan yahay kitaabkaani shirku waa noo furan yahay dhammaan dhinacyadii ka soo qayb galay ayaa laga tala weydiinayay habka ugu wanaagsan ee manhajkan lagu gaarsiin karo maxaabiista waxayna soo jeediyeen talooyin wax ku ool ah oo ku saabsan manhajka taliyaha xabsiga dhexe ee xamar daahir cabdulla raage ayaa sheegay in barnaamijkan yahay mid nacfi u leh maxaabiista waxa uunu soo bandhigay baahiyo dhanka diinta ee ka jira xabsiga dhexe waxaa loo baahan yahay culumula xulay oo wasaaradda arrimaha iyo diinta iyo awqaaftu ay keentay bacdama ay xil saaran tahay diinta islaamka ee ku dhaqankeena dalkeena dadkaas in la soo xulo ee loo keena ayaa la rabaa casharo joogta ay ka bixiyaan subaxa ogola hadday xadiista noqoto iyo hadday noqoto tafsiirka qur-aanka iyo barinta qur-aanka laftiisa ba hadday noqoto wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda soomaaliya sheekh cumar cali rooble ayaa ballan qaaday in wasaaradda ay dabooli doonto baahiyaha ka jira xabsiga dhexe ee ku saabsan dhanka diinta haddii ilaahay idmo masjidka aad sheegtay imaama lagugu sameynayaa waxaa loo sameynayaa khadiib khudbada ka akhriya waxaa loo sameynayaa mudaris oo kitaabada ka akhriya sucaad cabdicasiis daahir warbaahinta qaranka muqdisho